إذا كان دولة صومالي يا ياسين بوتين لوريغان قعن كينت ديغان كا وبحو أفرتي أفر كيلومتر انجرت بلدك حرونتان على شباب عالبور إذا كان يدقال لان كل وريغ ديغان كا برسي ولبا ديغال يوسكني ميلسيت كيلومتر انجرت وبحو سراكيل إذا كا حوق الدلكي حقيجي لوريغو كا ديغان كا سراتيجي إبريغ قول كقل قدود إذا كان دولدا يهدد ديغان كي ينواحي شابا يوكوذا هو القلع علس أو كنيني على الشباب يو بيو كمينوين ويو على الشباب قليد دي جتكا يو سيلو حيل بور يرتي دولدا قراء الحكوباتي أفيان كوزير دا قاشن نقو حكومة دا فدرال كي سومالي جنرال عبد الله علي عانود دي فافاينو كبي ديغالا دي قوبو يو كوغب سدين عيدما دا دولدا يو هان ديغان كبا شعبك الصوماليات قدهانو مدى الصوماليات وحينو اسكو اقنين إن عنو مرر بأسوسو تبينو isbeddel ka xaaladeed ee ka soconaya furmaha dagaalka iyo deegaanada laga xoreynayo cadawga shabaab saadku aan hore isugu sheegnayba hawlgalku wuu socdaa laakiin si waafaqsan hab taktika ah oo aysan wax khalad ah dambe aysan gadaal ka iman karin buu socdaa waxa socda safaynta deegaanadii ay sheeg aan cadawgu uu hore u deganaa ee laga kiciyay ee dhulalka kaymaha ah ama hawdka ah dhulalka beeralayda ah dhulka daaqsimada ah dhulkaas oo dhan in la sifeeyo yaa hadda si weyn u socota waxaana maanta ayto ciidamadu ay gacanta ku dhigeen oo la wareegeen tuulooyin iyo degmooyin waaweyn oo la yaqaano oo ay ka mid tahay tuulada wabxo oo ah magaalo weyn oo ceelbiyood leh oo waraaleh oo dhul daaqsimeed leh oo u dhiganta degmo waxay kale la wareegeen maanta ayto tuulada jaaw oo ayagu ay joogeen oo cadawga maxkamad uga dhisnayd oo xaasasna u joogeen maanta ciidanku waa la wareegay waxaa maanta ciidanku sidoo kale la wareegay daadaale tuulo la yiraahdo la wareegeen waxay kale la wareegeen gal qoryaale ee isagana maanta la wareegeen bidaciise bay la wareegeen dhammaan meelaha aan ii sheegayo waa meelo tuulooyin dadku deganaa oo ceelo leh oo dhulbadyood leh oo beero leh oo dad deegaan oo rasmi ah oo ayagu ay deganaayeen cashuur ku qaadan jireen oo amiirada ay ka talin jireen waxaa kaloo jira shalayto dhalinyaro badan oo dadka la khalday ah oo shabaab ay khaldeen yaa isu soo dhiibay ciidamada jiido kala duwan oo ah hoos yimaada degmada galhareeri iyo ceelbuurba iska soo dhiibeen waxayna u yimaadeen ciidanka arrintaasi waa guul weeye dhalinyarada la marahabaabiyey ee khawaarijdu marahabaabiyeen waxaan ugu yeeraynaa inay ciidamada isu soo dhiibaan ciidanka haddii isu soo dhiibaan waxay noqonayaan muwaadiniin xaq leh waxay helayaan shaqo waxay helayaan waxbarasho waxay helayaan xorriyad iyo mustaqbal wanaagsan bay helayaan hadday ciidanka isu soo dhiibaan haddeese ciidanka isu soo dhiibin ee goobaha dagaalka la isugu tago waxay noqonayaan inay noqdaan mid dhintay ama mid la qabto ka la qabteena dee sharciga ee maxkamadda la geliya ka dhinteena wuu dhimanaya si aad mustaqbal iyo aayatin fiican u yeelato isu soo dhiib ciidanka laba fursadood baad haysaa mar waa midka kan hadda aad diyaar garow ku jirtaan oo jiidaha aad isku qaybinaysaan hawdkaaga waa ka dhex dusi kartaa waa u tagi kartaa ciidanka waa isu dhiibi kartaa marna waa marka uu bilowmo faltanka dagaalka ee goobta aad difaaca kaga jirto markuu dagaalku dhammaado oo bilaabmo faltankaasi xorriyad baad haysataa in la ilmo ilaaliso labada jilbood ku istaag labada gacmood kor u taag qorigana gadaal isaga tuur askarta ciidanku amar bay qabtaa waa ku soo dhaweynaysaa waana lagu daynayaa Cali Maxamed Shujaac Wartelka Raadi Gridka Bugti.